السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقيبتي شناد اتحانها فيلاشة سردون اي وكالادة سردون كامريكان كسي اي ايدو كدياري سيد دقال كي كون سقال بقولي يتضب يتضبا تنكي حوك تاسي او مريكان كسوف ساحي سنده ادحيي انتي ادحيسي سنده لبدكن اي سيديد الى لبدكن اي كوبي يتبن وحي هاين فيلال دور اه او ان هلكن ايدين كسو قد بن دونو قيبه هرنا ان هلكن ايدين كلو داقي كسو دوها دا قيبتي نشناد وحني كو بلاب مساسدتن ilaa imika oo dagaalku soconayo bilo kooban waxa muuqanaysa in Itoobiya qarka u saaran tahay in ay soo rogaal celiso kadib markii toddobaadkan la xaqiijiyay taageerada Soofiyeedku siinayo Itoobiya oo aanad rumaysan karin marka aad eegto xajmiga ay la egtahay iyo intay tahay wafdigii dawladda Itoobiya ee joogay dalka Raashiya waxa ay midowga Soofiyeedi la saxiixdeen heshiis taageero military ah oo dhameystiran oo ku kacaya bilyan dollar midowga Soofiyeedi iyo xulufadiisu waxa ay daboolka uga qaadeen si aan gabasho lahayn taageerada ay ku garab joogsanayaan Itoobiya oo qaybtii hore ee dagaalka dirbaaxo weyn ku dhacday lumisayna magaalooyin iyo deegaamo boqolaal kilometir ah oo ay imika ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee loo yaqaan xoogga dalka iyo sidoo kale jabhadaha ka garab dagaalamayay ciidamada Soomaaliya wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA waxa ay tibaaxaysaa in taageerada military ee Soofiyeedku u saxeexay in uu siinayo sidoo kalena durba u soo raray Itoobiya waxa ay dhan tahay gantaalo madaafiic noocyadoodu tahay ABCs oo dhan lixdan madfac taangiyada dagaalka ee casriga ah oo tiradoodu dhan tahay 200 oo taangi diyaaradaha dagaalka ee MiG 12 oo dhan iyana ilaa 15 diyaaradood oo MiG 12 ah iyo xataa gantaalada dhulka laga gano ee lidka diyaaradaha oo iyaga aan tiradoodu lahaynin warbixintu waxa ay leedahay Itoobiya waxay mar hore gaari lahayd darajo weyn oo tirooyin ah oo taangiyada dagaalka ah oo badan balse khasaaraha ka soo gaari dagaaladii jigjiga iyo nawaaxigeeda qabridahar iyo nawaaxigeeda guday iyo hareeraheeda iyo sidoo kale guud ahaan dhulka ogaadeenaya ayaa keenay in Soomaaliya burburiso tira aan xad lahayn oo taangiyada Itoobiya ah taasi ayaa hoos u dhigtay tiradii badnayd ee taangiyada dagaalka Itoobiya ah balse imika oo Ruushku Itoobiya u soo raray in ka badan 200 oo taangi waxa ay keenaysaa in Itoobiya awood weyn u yeelan karto dagaalka taangiyada maadaama taangiyadan cusub ee Soofiyeedka iyo xulufadiisu soo rareen yihiin kuwa casri ah oo xataa leh isgaarsiin wanaagsan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo taangiyada ee Itoobiya lagaga burburiyay dhulka ku hareereysan jigjiga ee bananka iyo banaanada u badan ayaa ah kuwa meel walba daadsan hadhaagoodu gaadiidkan tekniko ee Itoobiya laga gubay waxay ahaayeen kuwa farsamadoodu horreysay oo waqtiyo hore ah oo duug ah waxaana Itoobiya ka mid tahay wadamada qaarada Afrika ee ciidamadoodu haystaan teknikada waqtiyo hore la sameeyay ciidanka irka ee Itoobiya ayaa sidoo kale u taagnaan doona in ay horumariyaan awooddooda shaqo mustaqbalka dhow heerka gaarsiinta iyo isu imaatinka hadda hal koox oo ah MiG 12 oo qiyaastii 15 diyaaradood ayaa shaqayn kara ilaa bartamaha bisha November sanadkan 1977-ka waxa ay Itoobiyaanku ka soo kaban karaan khasaaraha bilihii July, August iyo September ka soo gaaray tirada diyaarada ah oo dagaalka lagaga soo riday duleedka Koonfur Galbeed ee jigjiga Waqooyiga Dhagaxbuur duleedka magaalada Wardheer Guday ilaa Afdheer iyo dhinaca kale dhul baaxad leh oo ku dhow Liban waxa aanu xog ku helinaa in ay yaalaan raqda iyo hadhaaga diyaarada dagaal oo burburay kuwaas oo ay lahaayeen Itoobiya lama oga tiradooda rasmiga ah waxa ay tahay waxaase dhinaca tiknikada Itoobiya lagaga baabiyay aad ugu badan tahay dhinaca dhulka bananka ah ee jigjiga oo ah halkii markii dagaalku bilowga ahaa ay Soomaaliya cagta soo marisay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya waa Mengistu Haile Mariam waxaanu maamulayaa taliska guud ee hoggaanka ciidamada oo kala ah sida tan marka isaga laga yimaad waxa ugu sarreeya Tasfaye Gabrikidan waxa ku xiga Mariet Ngozi waxa ku sii xiga taliya Addis Tadla iyo laba nin oo ajaanib ah oo kala ah Arnaldo Ochoa oo Kuban ah iyo Vasily Petrov oo midowga Soofiyeeti u dhashay waa lixdaas nin waxa ciidanka hoggaaminaya dhinaca Itoobiya dhinaca Soomaaliya labada nin ee dagaalka ugu sarreeya waa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ku-xigeenkiisa sarreeya guud Maxamed Cali Samatar oo ah ninka koowaad ee dagaalka hoggaaminaya warbixintu waxay u gudbaysay intaa kadib dalalka Warsaw Pact ku abtirsada gaar ahaan midowga Soofiyeeti iyo kuwa kaleba ee sida rasmiga ah u sheeciyay taageerada ay Itoobiya ku garab joogaan dagaalka waxaana kala yihiin kow Kuba Koonfurta Yaman labadaas dagaalka ay toos ula safan yihiin waxa kale oo Itoobiya dagaalkan ku taageeraya Raashiya Israa'iil
شرمال كبري بولند يو قويقة كوريا لنع الصوماليا ما آني هيلين تاغير الرسمي اه ودي بديد بلسي هادنا وحسي اون دقالك كالموين كالدوين وقفي دي دلالك مصر عراق إيا إيران إيا سيدو كالدلالك خليج كقار كميدا او دقالة إيا سياد أما سهي كو تاغيري صوماليا كوبانكا إيا يمنتو كونفريد تاغير او كلي اه ما آني سينين إتوبيا إيا دقالك أي توس ولا قلين oo ciidankooda iyo hubkooda ay dagaalka ku soo galeen halka Soomaaliya aanay jirin hal askari oo dibadda ka yimid oo dagaalka la galay markii ay xogtani intaas ka gudubtay waxa ay diirada saaraysa khasaaraha ilaa imi ka soo kala gaaray labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca dhimashada dhaawaca iyo maxabiista waxaanu warbixintu leedahay sidatan ilaa imi ka warbixinada sirdoon ee aanu helayna Itoobiyaanku waxa ay si rasmi ah u ogihiin in ay dagaalka kaga dhinteen in ka badan 3200 oo askari halka ay Soomaaliya kaga dhinteen 1900 oo askari dhaawaca Itoobiyaanku waxa uu ku dhow yahay 6000 oo askari halka dhaawaca Soomaaliya ka yahay 1500 oo askari waana intii u dhaxeysay July ilaa September oo dagaalku xawli u soconayo maxabiista Itoobiya laga qabsaday dagaalka ayaa durba kor u dhaaftay 1720 askari halka Soomaaliya laga qabsaday ilaa imika maxabiista dagaal oo dhan 150 askari waxaana laga yaabaa in tirooyinkani si weyn isu beddelaan hadii dagaalku sii socdo bilooyin kale xaalad istaraatiijiyadeed ee degdega ah ee taliska Itoobiya waa in la helo waqti si loo soo habeeyo qalabka cusub ee Soofiyeedka unugyada qaarkood waxa ay shaqeyn karaan 6 bilood gudahood si kastaba ha ahaatee waqti dheeraad ah ayaa loo baahan doonaa si loogu diyaar garoobo si ku filan weerar rogaal celis ah oo wada jir ah dhibaatooyinka qaarkood ee hor istaagi kara weerar rogaal celin ah oo Itoobiya guulka gaadho waxaa ka mid ah qodobadan soo socda kow dhinaca moraalka tan iyo bartamihii bishii July sanadkan 1977 waxaa jiray calaamado badan oo muujinaya niyad jab weyn oo baaxad leh oo ka muuqda ciidamada kala duwan ee Itoobiya gaar ahaan waxa moraalkoodu hoos u yaala kuwa dhulka ee afintiriga loo yaqaano kadib dagaalo qadhaad oo ay Soomaaliya ku gacan saraysay waxa kale oo moraalka ciidamada Itoobiya dhulka la galay weerarada isdaba joogga ah ee Soomaalidu soo qaadaan waqtiyada habeenkii iyo subaxda hore Soomaaliya waxa ay ku hawlgalaysaa qorshayaal dagaal oo la yaab leh maadaama aanay Itoobiyaanku caadad dagaal u lahayn habeen dagaalka waxaa jira su'aalo dawladda Itoobiya iska weydiinayso in cutubyada caadiga ah iyo shaqaalaha milishiyadka lagu kalsoonaan karo si ay u sameeyaan dadaal wax ku ool ah ciidamada Itoobiya ee ka hawlgala dhulka bananka iyo bananaada ah iyo saxare lamoodka ayaa u badan kuwa la askariyeeyay kuwaas oo aan loo isticmaali karin xaaladaha dagaal ee ogaadeenaya marka la eego waxqabadka milishiyadka oo aan u diyaarsanayn in ay la dagaalamaan ciidamada lugta ee Soomaaliya ee afintiriga ah taangiyada iyo madaficda culus milishiyadka ururiska ah ee aan qabin tababarada dagaal ee culus ee Itoobiya si kasta oo ay ugu dagaalami karaan dhulka saxare lamoodka ah ee ogaadeenaya haddana uma babac dhigi karaan ciidamada lugta ah ee awoodda badan ee Soomaaliya kuwaasi oo tababaro heerkii ugu sareeyay ah ku qaba dhulkan ilaa imika oo dagaalku 3 bilood soconayo waxa muuqanaysa in Itoobiyaanku ku wanaagsan yahay dagaalka buuraha jeexjeexyada halka ciidamada Soomaaliya ay aad ugu wanaagsan yihiin dhammaanba dhulka kaymaha ah jeexjeexyada bananka saxare lamoodka iyo dhulka kale qaababka dagaal ee Soomaalidu ku tababaran yihiin ayaa ka dhiiran kana mid dhal wanaagsan kuwa Itoobiya ilaa imika tani waxay keenaysaa xaalad moral oo aan wanaagsanayn in ay ku sugan yihiin Itoobiyaanku dhimashada ku badan maxabiista iyo dhaawaca oo mar walba ka badan dhinaca Soomaaliya ayaa sidoo kale niyad jab weyn ku ah moraalka ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda haddiisa Kuubaanka Yemenida iyo Raashiyaanku ka garab dagaalamaan Itoobiyaanka waxa ay noqon kartaa xaalad niyadda kor u soo qaadi karta xaaladda kale ee qalabka culus ayaa iyaduna ah arrimaha hoos u dhigaya rajo weyn oo laga qabi karo weerarka rogaal celiska ah ku wareejinta duuliyayaasha dagaalka ee Itoobiya ee lagu wareejinayo diyaaradaha Soofiyeedku waa in aanay noqon mid adag laakiin tababarida shaqaalaha taangiyada tayactirka isticmaalka raadiyeyaasha makaanikada iyo khubarada kale ee xirfadaha adag looga baahan yahay waxay noqon doontaa waqti lumis iyo niyad jab sidoo kale Itoobiyaanku waxa ay si weyn ugu fashilmeen milishiyadka shacabka ay ka soo ururiyeen oo qorshaha dhismahoodu noqday kuwa aan natiijo wanaagsan laga gaarin intaas waxaan kaga gudbi doonaa xogta dokumentiga koowaad ee siraha qarsoona ee dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ay soo saartay wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA oo aan dhowr dokumenti ka helnay xogtan oo ay baahisay intii u dhaxaysay sanadihii 2008 ilaa 2011 dokumentiyada kale ee aan u gudbi doono waxaa ka mid ah mid sidan ku bilaabi doona
هل كان كي ديرا اي قرارة اي ودحي ايتوبيا اي صوماليا دولدها مواوين اي جيسك افريكا وحي كسو جيدا حالدو شاقشادا ان قرصونا اي صوماليا اي قبالك اوغدين وحان اميسان نهبي مريكان كوليهين ان قبالكو سي اهان دونو مسرح اوغوين اي علاد اللبادة دل تن اي ساند دا دير صوماليا اي شاقشادا دا كسالايسي ان اي داد صومالي اهي كنوليهين قبالكن او اه قبال تاريخ اهان اي جريتان اهان با تابع سان صومالي دا Soomaalidu waxay ku doodaysaa gobolkani in uu ka mid yahay Soomaaliya si la mid ah sida gobolada kale ee Soomaalida waxayna ku andacoonayaan bay leeyihiin in ay marmarsiyo ka dhigan tahay in Itoobiya aanay waligeed si buuxda u maamulin dhulka ogadeen tan iyo markii ay Soomaaliya u dhaqaaqday in ay la wareegto gacan ku haynta gobolka waagii ay xornimada qaadatay sanadkii 1960kii waxa halganku ku suntanaa in Muqdisho ay taageerto mar walba jabhadihii ka dagaalamay gobolka ilaa laga soo gaariyay dagaalkan qarxay July 17kii sanadka 1977-ka kaasi oo ugu dambeyn Kuubaanka iyo Itoobiya ay dib u soo jabiyeen ciidamada Soomaaliya halkaas qaybta shanaad ee noo joogtay inuu ugu gudbi doono qaybta lixaad iyo bal hadda taxanahaas halka uu ina la maro iyo xogta CIA-du halka ay ku sii biyo shubato mar walba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh